magaalada Buurhoole ayaa waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Dadka dibadbaxaya ayaa ka soo horjeeday wadahadallada dhowaanahan u socday maamulka Khaatumo ee uu hogaaminayo Cali Khaliif Galeer iyo Somaliland. Waryaheena Axmed Nadiif ayaa mudaaharaadka ka qayb galay, warbixintan ayuuna Buurhoole nooga soo diray. Bannaanbaxan oo lagaga soo horjeeday wadahadalka maamulka Khaatumo uu la bilaabay Somaliland, dhanka kalena lagu diidanaa hadallo dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galeer ayaa maanta ka dhacay garoonka kubadda cagta ee xabada ee magaalada Buurhoole. Dadka bannaanbaxaya ayaa diidanaa wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo, iyagoo dhanka kalena ku baaqay in hadda laga bilaabo aanu metelin madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galeer. Dadka soo sanaag iyo cayn gaar ahaanna Buurhoole waa kuwan dadku arrimahaasi ka hadlaya. Faraara qalab ma ogolin wax alaaliyo wax adduunyaana wixii aynu markii hore meesha dhiganay khilaafayna ma ogolin. 11 qodobna nama qancin annaga. Halkan u taagan yihiin inaan cidi ku matelin wadahadallada, inaan cidi ku matelin. Adi wada xaal sii seenay buu yidhi. Hadalka waa garan kartaan, waa Buurhoole laascanood raaciya. Markaasaad xaalkay wada siinaysaane gorgortan lala gara Somaliland oo Cali Hormuud ka yahay, ma waxaynu qaadannaa maanta inaynu qof madaxiisa saacidno, mise inaynu qarankeenna saacidnaynu qaadannaa? Waxa u haray hal fulin baa u hanay inuu Buurhoole yimaado oo abadabay u duulo halka wuxuu doonaya ku helu rabaa. Waxaan leenahay rabitaankeenna waxaad ku muujisaan Cali inuu wilwil ka noqdo. Waa nin dhulbahanta, waa la weydan taleex baa laga soo eriyey, ballicad baa laga soo eriyey, saax dheer baa laga soo eriyey. Dabaqaasaynu dejinay, waxaynu ku talagalay 2000 qof oo kale inay ku dhibato haddii lagu soo weeraro. Wuxuu noogu bedelay dhaxalkii laydinka tegay baan idiin soo shaqeeyey, waana dhimashiyo dhaawac. Waxaan anigu idin leeyahay dadka reer Buurhoolow, qof walowba Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Taan oo aydin sharaftiina iyo magiciina iyo maamuuskiina midna hoos u dhigin, cidna maanta u daba fadhiisan mayno masiirka gobolkan. Cidaynu u daba fadhiisanayna ma jirto. Waxaynu kaga tirsannahay dowladda Soomaaliya, waxaynu ku sugnaynay dowlad Soomaaliya oo xaqaynu ku sugaynay. Dad badan bay dhibaysaa reer Buurhoole. Cidda karaamada Buurhoole dhibayso ma aha inay inagu aynu hoos ku wadamo, yaynaan noqon cadowgooda dad korinaya, yaynaan noqon cadowguna meelo badan oo aydan ka filayn buu ku jiraa. 4 kuwii idinla joogay ee xantiina uruurinayay, ee isku dirkiina ka shaqaynayay, ee hubkiina tirinayayba maanta weerar idinku ah. Cadowgu meel fog idinkama jiro. Cadow aad isla xamanayseen oo isku diraysaen oo u sheekaynayseen baa maanta idinku soo socdaa. Talaala idinka rabaa. Waxa loo socdaa waa magaaladiinna, waxa loo socdaa waa hubka xiniyaha aynu ah aynu rag wax kula qaybsanno. Cadowgama tagin, wuxuu nooga tagay agoon, wuxuu nooga tagay asay, wuxuu nooga tagay goblan, wuxuu nooga taray guri madow, wuxuu nooga tagay gambacad, dadlaan, baraka, duunyalaan. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii madaxweynaha maamulka Khaatumo uu ku dhawaaqay inuu wadahadal la galayo Somaliland, waxaa jiray mucaarado iyo weliba diidmo ay dadku ka qabaan in Somaliland maamulka Khaatumo uu la hadlo. Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buurhoole.